السلام عليكم. وعليكم السلام. وكوحدي كلامان وكفتن كيدو بدنايو راديو كل مياد كدقي سنجرتين ولينا وكالا كانو سيدي نو كالا ويو تاتكو وكالا ماني حدي آتكو حتانو هذا الكي كلولا مد وغويي كاكينا مد نكو فرلا آدو على مسار كاليجي سوارك عيسن كوكوبين كلجين برالي هذا كفتن وادقن كيانو رونتا وكاشفاني aan ku si dare aan he ku si aan ku si dari lahay ho mahatiri ya may erti midimiday say mahino mahatiri ya may erti midimiday say mahino war haddubinin meshe madashan ma ogtiin inaan muran looga baahnayn على مسارك قدقه هو قامين تبيش هابر قدر تاي مسؤولين على مسار يا مرن اللغة بعدنا مسؤولية ما تغاني نورتا ها وانقان مسؤول وان المسؤول ومسؤول اللي يقان وانا قال لي امدو سيدا اذا امدو بن مرن اللي يقول ماهن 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 نو شاكي حداتا غان ادوك war masuul anaga anagaana dhageyso sumadii miyiga iyo ninkii madana soo qaatay oo talada meerta u rabiyo jagada moogaysi oo magac mutuxan iyo xilkii miile ugu taagan miyaanu masuulkii ahayn way iska murantaane maaha hadal muunadeeyaha mirtiya leylka mulacyeeya af mishaar ka manki qalbiga beenta ugu miisa umar sada hadba waxa ka maqan oo ku siimihiya miyaanu masuulki ahayn way iska murantaane ma maadiyan midkan maamulkiya baranin maaraynta oo madaxtinimo maqal ku tahay maxabada u hayso ontiisa mooye wax kale cidi marsiinaynin miyaanu masuulki ahayn way iska murantaane maya maaha adiga ana waalay bade mufti been yaqaan iyo wadaadtiisa meel mariya oo inuu maroorsada ka jecel xaq iyo miisaanka miyaanu mas'uul dhaba ahayn way iska murantaan maaha iyadana yaa garanaya marka wadaayay mas'uul aanay gorade langi menjeyna maamul wa marwudisna dagaalayo masaakiinta ma iino munkar kana dadka kareeyo macruuf kana far mas'uul ka asalere ma aha war ma taqaanid anaga anagaane mas'uul waa nin la doortay ama loo magacaabay ama ummadu metelayo kamarooji xilkiyo muruqiisa adeegsan ma aha ilaa kugoog war mas'uul مسؤول وا مسؤول وا نينكي هاوشو مركي اي مشقودو مارين لوغاغا باهدو مرقيس حل موده ور ماهن حالو مرما ور مسؤول وا نينكا مارتا انتقاتو ماتدا سل دخادو مدخاس كجرايه ما حد لوغو مرما ور ماهن اي دغيستا شيخ مال يا نينان مغع كربين maal iyo dhaqaale iyo nin aan magac ka doonaynin ha ee mushtar loo baane maal iyo dhaqaale iyo nin aan magac ka doonaynin muraad iyo dan gaarana shaqada ugu mashquuleynin musuqmaasiga aragtay oo waaye lagu maalay maamule hufnaan muqatiyo daacad uga meera warkii laga maqlana meel marshiyo macallin Soomaa horta waa sidaad u tilmaantay ma gafsani waxaana ku xusuustaa horta dadkan ma han dooban habar gidiray u badan yihiin habar gidirna wees la ognaho waa tii dhibaatay ee balaayada ee balaayada yaxta samay jirta sida la sheegay la fulay xantii ma moogaa la yiri warka hadda adii sheegtara ma gudoomiyo shir wacaad uga jeedda horta نعم الحمد لله هبر قديرو ربشه كا قدوبتا اولاد كا قدوبتا
oo haruubka hadii alla ku roon yahay dhiiga ay kula wareegi jirta maanta caana kula wareegaysa oo nabad iyo wanaag iyo sharaf ummadda soomaaliyeed ugu baaqayso iyagu weliba hormuud u yihiin waxaana maqli jiray waxaana ku daliila waxay doorteen waxaa ku tartama horta yaana warka idinka cunayna laba macalinoo macalin yahay macalinkii milatariga jeneraal galaal iyo macalinkii jaamacadaha professor shirwa habar gidir ti atiqiineen waxay ugu shubeen macalinka jaamacadaha horena waa tii loo dhihi jiray habar gidir habarana intay habroodhin ku wada waa tii la dhihi jiray haddase waa la bedelo waxaa lagu bedelay guddoomiye shirwacow hoggaankii habar gidirow hagaaji hawsha ku hortaal hoggaankii habar gidirow hoggaami hawsha ku hortaal haa maalin inuu iyo sheegdeen laakiin walbadan ka mashquuleen maalin shilay ismakaa walbadan ka mashquuleen may ba ka mashquuleen oo hilmaanteena lanka abwaan waaye abwaan professor fanaan antum iska jiru abwaanimadiisna may ba ka xusuusaa wiilba heesta leeyay iridi oo hiraabti qaybise ifilara sidii gaan sarobeed roobka isku qarisay marka jagadaasna aga hilmaanteen taytalkaasna ay li hilmaagnay wadaayey nimada horta waa saad u sheegteen cabdullow sideedanana dhib iyo shido laguma jiri karo ummaddaani waad ogtahay oo waa wareertay wel sidii haddii ilaahy meel kasta jaranjar lagu karo looga dhiganayo ilan dadku inuu soo degaan ma rabaana markay meesha ku fuulaan bay jaranjarta iska tuuraan iyo hankool markii hawshiisa lagu guto isna la iska tuuro ummaddan looga dhiganayo aakhirkii dantu waxay huri weysay sidaad ogtihiin ba in hobyo laysugu tago hobyo markii laysugu tagayna ayana dantu waxay huri weysay in guddoomiye shirwac la doorto guddoomiye shirwac markii la doortana dantida misle waxay huri weysay in caleema saar loo sameeyo calamasaarki markii la sameynayana danta waxay huri weysay in kalamaan loo yeero kalamaan markii loo yeerana dantii baa huri weysay inaan nidhaahno marka hore ilaahay ka baqa ciidda naga beeray oo darisku hay naga badqabo laysma baacsada oo nabadda yaan loo bedelin beliya duufaane ka bogsada colaadihii daraad laysku soo baray boogtuna hasii raysatee bararka daaweeya oo wixii ku soo ba'ay ee baaqiyada caynsha imisaan barbaar wiile iyo odaya biir qoolnay imisaa rag baadiye cidlaa lagu biraynayay imisaa bitiya laysku dilay bacad canshay oolin imisay rag bawdadu jabto biixi kala duushay imisaa lugaha beeshay oo ula ku boodaysa imisaa bareelisu noqdo dhabarka baas goostay imisaa nin maal badan lahaa dib uga bay hoofay bal maxaa ka soo baxay caqligu haydin buuxsame markii waxba laga waayay arrintaas mar kaleetana waxaa la yidhi geedigii daban damaacigu waday ee ka daabulay reerka darantiiyo dooxadii beri dugaalyaridiiyo dulduleelada looga didi jiray duunyadeennii darka dhulka daaqiyo darka joogtana looga diga rogay diir abaariyo dabaylaha kacay ee guryaha dumin waan ku daalno awrta duudkiyo dushu muruuxdoo balse dabadeed duqowshaha iyo daancirooluhu geedka damalkaa gogla daadsade wax la doodana xalkii laga doon in nindoorkiiyo boogdaweeyaha dadku ku og yahay daacadnimada iyo dantanada guud hawshii loo diro waana loo diray gabayaasanaaye maxaa ii galay war waxaa kaloo la yidhi dayac iyo wax badan baan dangiya diif la kala niil kala daadsanaan iyo muddaan darisnay qiilqiil waase laga dawoobaa dhibkii jeerku daashada dibna waa uga soo kaban dadkii xaq u dareeraa idinkuna dufeetooyinkii deegta naga fuulay durba inaan ka soo baananaa duub u xiraten anna waa ku diirsaday sidaad ugu dadaasheene
horow duulid mooye inaan dib u dhac loo laaban oy libintu dariskiina tahay geliya diiwaanka. Haa, aniin widay dariska ka mid ahaa deeleydaas ka darade. Haddii duubab, da'yar, idogooshin, isalaadiin, gaag antelika kulmi, ilaahay daa'in e, mayba siinka tuugee, inoo daris walaalow nagatan diintito nagato dadka dadko nagata anoo duunyada tiilisle foofiya nagata, yaa aniin dardaarankay e. Shagaaqii culaad iyo dagaal dhiiggu shagaxleeyo. Shiddadii shiddo way ka soo daashay iyo dhib iyo shiidaade marti sharafta Soomaaliyeed oo shirku casuumay. Shinsi iyo mudnaan iyo ilaahowshu shuba khayre. Insha Allaahu kelmad baan rabaa inaan u sheega. Shirki beeshu, shirki hobiyo oo beesha tani tala ku shaandaysay. Shaxdii lagu abuuriyo qorshihii laga shaqaysiiyey inay shirwac hoggaan uga dhigteen shaahidka ahaada. Aniguna intaad sheegtay aan shaahidka aheeday. Soomaaliya warkaa shaac ka cad shaacidka ahaada. Shaki ma laha hawshu iyo intaa shaahidka ahaada. Masheexayaal, waa ka soo gudubnay shaahidka ahaada. Shacabkaana waa jecelhee shaahidka ahaada. Shirkadana baraan ka ahay shaahidka ahaada. Suxsuxlow ya beenna waa ka gudubnay shaahidka ahaada. Shaabadana guddiga shirwaca noo haya shaahidka ahaada. Wixii sheed marana maxaa tiriheen? Waxba ma aanaan dhihine. Maxaa u dhihi weys? Waa iska daynaad. Way wahee shuudi iyoonay shirirkii beened walaalka gudubay geega shaahida marqaata ka ee shahaadika ahaada. Soomaaliya imay kale shahaado ka hadasan anti dad kun reedkay rooga ha sheegeen dhanba anana shirki kale ah sheeyay miyi shahaado ka hada sharti inoo lagu gudubay qeyrlin gudubi shushuudina dhamaati Soomaaliya shahaado ka ahada inoo shirwa la dooradi inoo shirwa gudoomiyiin ay oo shaqaaqooyinki la ka bahi shididina dhamaati ilaahay na shaafi shahaado ka ahada Soomaaliya shaahidka ahaada shaahidka ahaada shirki waa ku guuleysatay shaahidka ahaada shaki beena la iskuma qabtay shaahidka ahaada shukri weeye eebe midaa shaahidka ahaada dadkii shalay shaqaaqadu dhaxtiil ee la kala sheetay inay maanta inuu maanta soo wada shiro la isku shaandeeyay shaki ma leh Soomaaliye shaahidka ahaada waa ku soo ceshahay waa ku soo ceshahay shaabadana gudoomiye shirwa iyo gudigiisa ahaaye shaahidka ahaada cid shaad marta adana maxaa tiriheen shar gudban shaydaan hijaaban markale igu celsha shar gudban shaydaan hijaaban arigu shaydaan hijaaban shar gudban shaydaan hijaaban